كدب تي في كان عالمي كا يونيفرسال ماركي او باهيه ويل موتوق اه او ميل عيد يعيرسالة اه اي كهشي هويا صومالياد ونو هليين داوعيو حاليس اه وحابا قدري معمول كا اسبتال كا استرلين او كود دبيبا يا اسبتال كا دربا ديبا وحا كسو جوابي هاي ادى ما معاشا فونديشن او اه هاي اد خيري اه او صومالياد ونتاقن تبرو عادة اي او غرقاردة امدا كوودا الليتا waxa ayna dusha saaratay mas'uuliyadda wiilkaasi yari sidii loogu heli lahaa gargaar caafimaad iyadoo ay hay'adda iyo maamulka TV-ga ay u diyaariyeen tigidyadii ay gurceel uga bixi lahaayeen oo maamulka isbitaalka oo hooyadii xanaaneynaysay ku wareejiyay kadibna loo qaaday magaalada Muqdisho waxa garoonka ku sii sagootiyay maamulaha isbitaalka Sterling Cali Umar Tarabi asagoona u mahad celiyay shaqaalaha TV-ga iyo sidoo kale hay'adda Mama Asha Foundation anigu ku hadlay magaca isbitaalka Sterling gobolka Galgaduud waxaan halkaan uga mahad celinaynaa TV ga Universal cunugan baahiyay ee gaarsiiyay cid kasta oo wax u qaban karta halkaan waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaynaa hay'adda Mama Asha oo si degdeg ah uga soo jawaabtay baahidii ay wixii aan ka codsanay baahidii cunugaas haysatay hadda waxaan joognaa airport-ka halkaas aan ku soo wataynaa cunug yarka ah oo dareenno isbitaal Muqdisho ku yaal Mama Asha waxay caan ku tahay caawinta dadka liita ee Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa saasku dadka liita saasku mar walba inay joogto dhanka kale hooyada wiilkaani heshay Dahab Xuseen ayaa ii sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay gargaarka loo helay wiilkeeda yari horeen waxaan u mahad celinayaa TV-ga ilmaga gowracan ayoon meesha ka soo qaaday oo xilligana gacantayda ku sugan oo dhaawaca isbitaalka la galay mideeda kaleeto waxaan haddana u codsanay u mahad celinayaa Mama Asha u mahad celah anna xilligan waxaan doonayaa diyaaradda garoonka diyaaradan joognaa inaan diyaaradda soo raacno Mama Asha ku mahadsan oo nagu mahad celinayno sida Ilaahay agtiisa aan ka baryayno Ilaahay nuur ha saaro غير هسيو وحي مسلمين مسلم كان أقرقار قرقار أغرى قرقار الدين بها لا هسيو إلهي أكتي سمهاتها كسيو أنا قنا إلهي أمالها نقسيو إيا أجر أيا قنا أجر يا حسن هذا الله كسيو هو أنه أردي أنه قرمنا إيا أجر يا حسن هذا الله سيو آخر يا دين تيجد كي واهي لي يا ردينا وان شو واه شو ماشي قرون كاو لغر راعي وقدام باين وحا أي قارين magaalada Muqdisho halkaasii oo ay kula wareegtay xaafiska hay'adda Mama Asha Foundation iyo shaqaalaha TV-ga Universal ayagoo diyaar ugu ahaa garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho Cabdul Qadir Gura Barre TV-ga caalamiga Universal